gudoomiyaha degmada beledweyne cabdi bishaar aadan rooha iyo taliyaha qaybta booliiska gobolka hiiraan kornel isaaq cali cabdulle ayaa maanta soo gaaray gobolka hiiraan gaar ahaan magaalada beledweyne labada mas-uul oo muddo ku dhowaad bil ah howlo shaqo iyo arrimo caafimaad u joogay magaalada muqdisho ayaa waxaa garoonka ugaas khaliif ee magaalada beledweyne kusoo dhaweeyey saraakiil isugu jirta maamulka gobolka hiiraan kan degmada beledweyne iyo saraakiisha ciidamada xoogga dalka soomaaliya soo dhaweynta madaxda kadib waxaa gudoomiyaha degmada warbixin siiyey gudoomiye ku-xigeenka dhinaca maaliyadda ahna kusimaha gudoomiyaha degmada bashiir xuseen dhoore magaalada iyo bulshada rayidka iyo asxaabta intaba inaan kusoo dhaweyno gudoomiyaha degmada beledweyne cabdi bashaar aadan rooho iyo kurneel xaaji isaaq cali oo booqasho ugu maqnaa madaxda soomaaliya muqdisho gudoomiye haddii aan warbixin gaaba aan ku siino inkasto waa magaaladu saad uga tagta waxaad naga maqlay muddo bila intii aan sii haynay hawshaadii annaga alxamdulillah ilahay waa noo fududay wax dhiba maarag bulshada waa sidaad uga tagtay nidaamku waa sidaad uga tagtay alxamdulilah gudoomiyihii gobolka isagana waa uu ku maqan yahay kolley toban waa london gudoomiyii kusoo dhowo magaaladaadii kusoo dhowo dadkaadii horumarka jeclaa qaar ka mid a mas-uuliyiintii soo dhaweynta gudoomiyaha degmada ka qayb qaadatay ayaa hadallo kooban ka sheegay goobta iyagoona sheegay inay ku faraxsan yihiin imaantinka madaxda xilli howlo badan ay ka jiraan gobolka kuwaasi oo u badan howlgalka looga sifeynayo haraadiga kooxda shabaab ee deegaanada farakutiriska gobolka hiiraan gudoomiyaha degmada beledweyne cabdi bishaar aadan rooha ayaa warfidyanada u sheegay imaantinkiisa kadib in ay jiraan howlgallo ballaaran kuwaasi oo ka socda dhammaan gobollada dalka soomaaliya wuxuuna intaasi ku daray in ka maamul ahaan gobolka hiiraan u qorshaysan yahay in kooxda argagixisada laga sifeeyo gobolka muddo ku kooban ilaa iyo saddex isbuuc gudahooda taliyaha qaybta booliiska korneel isaaq cali cabdille iyo aniga waxaan kasoo degnay garoonka beledweyne ee gobolka muddona waxaan ku maqleen arrimo ku saabsan shaqo iyo caafimaad intaba run ahaantii howlgalka ballaaran ee ka socda soomaaliya gaar ahaan xamar iyo baydhabo iyo bankool iyo hiiraan oo ay u soo gurmadeen waalaheena afrikaanka in ka qayb qaadan ayaana u nimid arrintaasi iyadaa heer qaran iyo heer gobol labadaba waa loo diyaar garoobay waxaana hadda la sugaya in laga sifeeyo maalmaha soo socda inta u dhexayso jowhar iyo beledweyne wasiirka arrimaha gudaha waa issoo aragnay daliyaha booliiska sidoo kaleente waxaa loo dhinnay un madaxweynihii oo asagana yimid oo la sugayay maalmahan annaga waxaa nagula amreyd muddo 48 saac gudahooda inaan xamarka ka baxno hal maalin ka hor arrintaasna ay tahay in mataqaana aan ka qayb qaadano howlgalkaas shabaab iyo way isdayeen reer beledweyne saacadaha soo socda ama maalmaha kooban ee soo socda wasiirka arrimaha gudaha annaga amar wuxuu nagu siiyey maalmihii kow aan tegaynay in 4 satimaan iyo 3 satimaan intii udhexayso lagu xoreeyo dalka oo dhan ilaa baay iyo bakool iyo beledweyne amarkaas isagaa isu yahay aan qaadanay gobernatoorahan ada joogay oo 14 casho oo fasax loo siiyey london waxaa usoo noqonayna waxa waa inaan gudanno waajibkiina oo xilsaarnaa iyo shaqooyinkii lagu idmaday arrintaa iyadana waxaan rabnaa wixii ka bilowda sabdiga abaabulkeedii hawsheeda waa gelinaa intaa ayuu ahay socdaalkeena iyo safarkeena iyo imaatinkeena si kastaba hadalka gudoomiyaha ayaa imaanaya xilli dhaqdhaqaaqyo xoogan oo loogu diyaar garoobayo howlgalka looga sifeynayo gobolka hiiraan kooxda shabaab ay ka jiraan magaalada beledweyne iyadoona saaka ay ciidamada xoogga dalka u bilaabeen ciidamada amison ee dalalka jabuuti iyo etoobiya ee ku sugan gobolka hiiraan tababaro ku aadan qaabka howlgalladaasi ay u dhacayaan ilyas axmed cilmi warbaahinta qaranka beledweyne